أنا قد دمر هدان لعي أنت باشا كوتا أنت أبو حبيبي معانا أتاي رتو كوشيقيا حبيبي قروحه معانا وشرفه معانا وملبه أنت صحابة أنت قارة أنت بالك وتاني هاي مالك وبيبوح واد دمي مكتا يا أبو كربابا إيقا كا إيه علاسكا أغوائي مفانتي ما بربنا بي محيطة محالسكا كورسامين أمركا أنت كدب لكن هلمت صح هلمت ايه قبل باهان إنك كعرض وحرام gabadha kow fiiri horta waxaan natural waay wallaahi been kuma sheegay waxaan ilaahay dadka suu heebada u kala siiyay waay nin waxaa jiro biyihiisa kontrooli karo iska dhex dhiganayo oo galshanaya baasha markuu kow imaada naagta dalaq u siina baashaal isku ku korwadaa ku korwadaa ku kor biyihiisu kontrooli karaa ma aqaan se u sameeyaan saas maskaxda meelay u dirayaan yacni wasmada jirkeeda gabadha ma fiirnaya adiga waa istabaalnayaan iyo kuwa oo waxaa jiro saaste korkooda gabadh u taabtaan ee bahalka uu dhex galo isla markiiba jay sakama kadib 3 second 2 second 5 daqiiqo waa la kaliya baasha 8 daqiiqo 10 daqiiqo 25 30 daqiiqo 4 hal saac waa ninka balaayada halyeyga oo hadda daawo la'aana ka hadlooya kow marka haddii aad tahay ilaa aad is og mogtahay qofkaatee nambarka taa qabsanaysaa gabadha hebel aadan bugu sadu kaaba biyaha badabada ku soo dhaafayaan waa u gelinay ha gelinin qasab ma ina gelisid ahida horta qanci daali waa la daaliya ma fahanti waa bahalki ma arkino exercise maskixiyan eh dhuuq dhuuq maanta inta ka dhuuq inta ka waxee hadday farjecesha u dhiib hadii kale inta ka baax hoos aad ayadana inay soo nadiifiso waa hoos oo waxaa jirta wallaahi inaa been kuu sheegan siil waxaa arkaysaa cankaas ii siil maa leefuusaa macanaa dhunkanuusaa ma kala garanaysid nadiifka tin la-aanta maxaa la dhihi jiray ur la-aanta wax la-aanta jasti shahwo bis oo maarkin oo dee ilaahay ugu talagalo dhegdhega bisa ku jirto oo markaas soo baxday wallaahi xataa silsiil uu ureynaa jiro ma fahanti marka jasti shunka inaa iska xirtid infectionadana iska daaweysid that's all you need ma fahmino waa u dhuuqe inta ka mare waa daalini inta ka mare inta ka dhuuq naaska hal saac iska nuukii kala jiije qaqabo dhuunta luqunta ka dhuuq dhegta carabka geli inta ka gadi timaha faraha ka dhex geli soo kala gadi hadda guskaaga qandho camal haysayaa waa taagan yahay dhagax camal u taagan yahay qandhada ku hayso ilkahaas ku dhuuqsa saaxib adiga dantaada keliya inaa fiirsatid meeshaan maa mogtahay naftan kaleba inaa siisid waa mogtahay waqti halo danisayana noqonin isceli ha ka dhex taagnaada meesha ama hadamaase u talaa gabadha daal oo gedi oo inta kadidi oo gadaal ka soo mar oo neefta halkaas gadaal kulul uga soo baxee dhexda ku dheg maxaan ku dhahay labada cajar saas uga sasalaah bac ka sii dharbaax ya sarirta markii la joogo iyo marka fadhiga yani dee intan sarirta en la joogo waa kala duwan tahay walaalkii ha isku qaldin meel ii sheeg meesha jirtid markaa xaggee la joogaa dee markaas mudaaradda jikada maxaa laihi jir musqusha mase sariirta waay xaggee wasarirta sarirta la joogaa xaalka suu yahay marka makaa hor seexatay idinkoo soo jeedii ma isla fuusheen what is going on ifaansii dee anku faansiiyo eeg oo kale imika waan wada cashaynay waan wada fadhinay waan wada cashaynay waan wada fadhinay cabar carruurta waan wada siixinay carruurta iska siixinay baa kun carruurta iska siixinay baa kuli yar baa dabada u yar baxan waa soo yar jibsan waa soo yar baxay dee oo kale imika wax lagu galaayo kale imika dumarkan imika waxay ku galaan laa nafaqay ku galaan dee imakan anagu gaangeeyo garowgeeda way sii cuntaa gidirtiya farxad iyo waxay doonaysa nafaqo way sii cuntaa oo anna nafaqo way sii cunaa markaas oo kale marka annagoo wada faraxsano dee aanu jirkiinde ha eeg de jirkiigoo dee eeg dhegayso qaar baa jira aana lahayn dee oo dee oo lahayn nafaqooyinka jirkeeda gelaya dee oo hadhow iyaduna u baahan karta fahantay hadda cunto ay gelisa hadda anaga sirirtiya joogna aboomi iwaalo saahe maxaa qaldan dhegayso ma aha eeg saa ma aha ma u yimi eeg adu sirirtaa fiirinaysay ma yimin ma dul yimin kama soo gudubba hayo
marka adigu cidib iyo tinib waan kasoo daaday marka waa sirtiban wada joognaa marka adigu waxaan kuu sheegayaa yani hangan kasoo blabla eeg gabadha layskama gala marka iyadoo kacsan baa la gala oo kulunta jikinkeeda ee la gala marka iyadoo qabuul lama galo qof kacsan ma jiro maxaa ka wadaa kacsan waxaan kule kacsan yani de qofku imiku imika masigo imika oo kala degan oo de aanu de aanu de aanu u baahnayn ayaad galaysaa saasan yani kule aan qofka aan baahnayn ayaad galaysaa dhegayso dhegayso hama isfahmeena ni adi horta qof iska kacsanaya okay hadana hadii intaa fadhiya haddii aanan wasmo dhegahayga ku dhicin aanan ka hadlin ama maskaxdeyda isku jirin haddaana ninkayga u hamoonin oo fiirfiirin xabadkiisa camal ama guskiyo kacsana arkinoo wax balaayo igu kicin ama inuu itaabto ma ahana see loo kacsanaa ma laska kacsanaa gabadha see u kululaane maxaa khaldan aduna meel baa qabsatay anna meel baa qabsaday anna waxaan kuna waa marka dul soo dul yimid aan taabtay ayay joogtiin maayada makaa hase hata ma soo sala soo qorteen waa wada soo wada jeediin labadiina macna waa soo wada jeedna amal labadiina ma soo wada jeedna ko oo isla wada saaxnaa wa hadda soo wada fuushan ko hay hadda soo wada fuulay ba hay tusala aan marka soo wada fuulay ma ko kale waa wada galnay yaati waa dad ugu bilownay ba ko marka gabadhii markan kacay aan de aan galay aan markii hore aan biyihii markaan de isticmaalna aad aan ugu gabadhii de aan suxnaad ugu dow la isticmaalna de aan wada yarnay de hay aad isku wada yarnay gabadhii ma noqonaysa de inay gabadhii inay dib u sii baahato ma doonayso inay kacay inay markaa kacaad berta okay yani dhibaatada keenaysa ana waxa ku sheegaya dhibaatada keenaysa inay markiiba ka kacdi ilaa waxa la doonaya biyihiin ku fadhiista oo tagaa galaan oo cadu wada galaan dee waay ugu fariisnaa gabadhu ma uraal raadinoo saams war raaxa u timaadeen labada sii kala saar ilaa waa ilme war raaxo kaba soo qaado gabadha haddaa rabti inay uur qaado waa fariisin kartaa it's not about raaxo waa iskaga shubay bararoq intaa gashid isla markii ulde waa iska keenay kasa iskaga keenay kadibna sarartaa ku koreynaysaas jeegajeegadaas inay u jiifto ee biyaha inay ku degaan ee xaroodaan ee jeegadaas markino ee ku taraaraxaan dhanka minka ilaa ay ukunta ee meesha ka kulmi lahaayeen cabaar kuhaysid ha laakiin haddii la baashaalaayo waayga loogu haynaayo sarirta maxay tahay waayga u korsaarnaadaysa adoo culays badan waayagaas maxay tahay waaba dhammaatay hooshii waaba kaa dhammaatay markiiga dhammaatay eeg markiiga dhammaatay oo kale ay igaga timi caadida wixii dhan iga soo wada dhammaadeen ayaa markaas oo kale kasoo kacay marka kasoo kacay bay adigu intaana aada uga sii jeceen bay iyadu sii dalbatay ba inaan kasii kaco ko itdi iga sii kacba ay sii dalbato iga kac de waayay baan dhaha markiiba waan kasoo kacay deele waxaana rabaa in biyan ku degansaba waan kasoo kacay waan iska geeyimi okay markay hawsha dhammaato waa sii jeesataa sooma intaa ka kacdo waaya u samaynaysid maxay tahay okay let's just say okay waxaa tahay nimanka ilaa iyo 10 daqiiqa inta ka hooseysa inta ah ama 8 daqiiqa 5 daqiiqa whatever wixii way kaa fagteen ama daalanow ama markasta saas ahow ama waxay rataw gabadhii somehow waa ku biyo baxday iyadoo weli qooqan okay markaa ku biyo baxdid inaad ka sii jeesatid ma ahan waa inaad laabta soo gelisid waa inaad dhahdaa sujuudda ka shumi madaxa ka shumi xabiibtii cabaar usha sheekee qoqos la sii waa inaad dhahdaa xabiibtii dhib ma lahan hadarta waa daalan cudurdaar xataa iska sameeye waa daalanay hadda markaa soo kaco jirkeyga ma arkinoo nasan yahay oo ma arkinoo yaa markaasaa ma arkinoo xaqaaga gudaa waa ogay waxaa inay waxba ku aheen just waxaa waay ma aragta afurasho ma fahanti ishu sheekeysida way iloobee dig waa seexanay markaas laakiin intaa qof ku korkaadisid aad dhinacaas ku sii jeedisid oo busto isi saarta aad aadid what is going on maxaa qaldan maxaa qaldan casharkaasaa iga maqnaa eeg cashara badan ba kaa rabay aan kaa weligaa aamidaan kaa waxeena weligaa ee allaha caadi waa ilaaha dadkada wax u kala abuuro haddii dadka biyibiyaha baxa degdega ka imaada aad tahay oo 30 daqiiqa list aada gaarsiin karin ha korin gabadha daali marka hore kuusoo sheega daali
مركز أي أيضا لما يستطيع بيبحثو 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 كدب إسكاقردو إلا هو ما جوك شر قسيسي حتى مكال جعلاني سا مركز تاس وا تاس ويبا كافا كتايبو أما وكو بيبحثيبو أما هروا أسمين جرتوا وبرتي قبل ما مرسي مكيني سا دي أمرك هربا أرمهان ألي إمادد ماشا مركز لما يستطيع هوست جيلي وشاكي قبل أنا غناك أهان هدان هاي وحان دريمنا نيك مركو كعوه ودمستو ان ادigina awli aw baantay gabadhu ku waxay dareemaysaa ninkan waa qashin qub ku arka labo waa daneste saddex wax u kala jecel yahay malahan afar kuma jecelo ninkan maxalli jiranaaga kala tii balaay u heelan yahay shan su u qoray fiiri balaay ilaahay hurdada ka ma soo kici habaar aba andada lagu sii gelinaa dadantii ha marka iska ilaaliya ina gadu marka markaad ka